waxaan halkan u imaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaba karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliskii ciidankaale? Ma kan qaybtaale? Ma saraakiishii maamulaysa ururkaale? Ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaale? Waa inay mas-uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas-uuliyadda dayacaasi ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa waxaan tegi doonaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonaa ciidan kasto, xero kasto ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin maxay tilaab ka qaadeen saraakiisha joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraan? Ma ciidan jirina? waxaasoo dhan waxyaabaha hubi doono halkan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa la isku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaana inuu si fudud ama si dayac ah oo wax ku gaaraan waa la isku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socda xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas inay arrintaas dhammaataan. Halkan aan u joognaa.